مسؤولينتا حسبيكا وداني يا غوبل كاسول يا ديك مدى يا غوري كوكابتاي مناصبات لوكسو دويني اي كار كاميدور هادا ديك مدى يا غوري يا تاغاريال بدن وكوسو بيري حسبيكا معارض كاي وداني كدوميا حسبيكا وداني يا غوبل كاسول حلبانا كاتر سانكولا ديكا ديك مدى لاسانو سولين كاريو كاتر سان حسبيكا وداني ايا كاكايب غاري مناصبات داسي لوكسو دويني اي اور هادا يا تاغارياشا حسبيكا وداني اي ديكا سي دنكا هادل وين دنتي نكاوو هادلو waxaynu isugu nimi in aynu soo dhaweyno ururo badan oo inooga soo digarugtay xisbiga kulmiye waxaan kale oo ka hadlayaa oo aan halkan ka ilaaminaya ururka kale ee degmada Yagoori ururka hore waxa la ila qabiyay tiray soo digarugtay ururka kale talawadaag oo iyaga laftigooda soo dhaweynay walaalahooda kale ee ka soo digarugtay oo ay ku mideysan yihiin magac urur anagu waxaan ahayn kulmiye kulmiye hadaan ahayn kulmiye waxa 7 sano aan kulmiye u soo samreenay 7 sano aan samreenay aan kulmiye ahayn waxaan u dulqaadan weynay oo digarugayay ka dambeeyay in la yiri waxa la idin soo bariyay wasiirka arrimaha gudaha haddana waxaan ka midnahay wadani dhawaan aan nahay una ana ku hadlaya afka afayeenka urka dhalinyarada degmada Yagoori qabiyay tiray organization of development and of Yagoori dhammaan waxaan anagu nahay dad isku tiirsan oo isku mowqifa oo isku hadala oo isku fikira waxaan fikirkayaga iyo aqoontayada iyo caqligayaga aan ku raanay inuu horumarkayaga iyo isbeddelkayaga uu ku xidhan yahay xisbiga mucaaradka ee wadani sidii aad aad iyo aadna waad noo raali gelisheen ku soo biirida aad ku soo biirteen xisbiga wadani waanu inii ku boqolkiiba boqol baanu aad iyo aad raali ilaahay raali ahayn ka noqday inii ka nahay magaalada Yagoori waa magaalo taariikhiya oo meeshii horeysay muxuu ahaa maamulka Soomaaliland ama dawladda Soomaaliland markay ku socotay degmada Laascaanood fadhiisinka oo ahayd waa meeshii si aan magaalooyinka kale loogu soo dhaweyn loogu soo dhaweeyay Yagoori waxaanu aaminsanahay hadaan wadani nahay siday dadka ugu listay inaan loogu hanbeyn baanu aaminsanahay anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka xisbiga wadani dhammaan waxaan leeyahay walaalayaal waxbaad garateen waxbaad maqasheen waxbaad aragteen halka talaabada ka sii wada waa maxay taladeennu waa maalinta codaynta iyo xisbiga wadani waa maalinta codaynta iyo xisbiga wadani ta kale de waxaan maayaa degmada Yagoori dadaalka iyo midnimada walaalay waqtigu waxyaal badan buu ku baraa laamigii bay ku taalaado xataa umalayn maayo caasimad hageysa inay gaadhay in diray xisbiga calankiisii dareyska habluu ka dhigtaan oo jilbaabo ay ku xaragoodaan ka samaystaan xataa caasimadu ma gaarin alxamdulilah waa dadaal aynu dheernahay ummadda taana waan idinku mahadcelinayaa dhinaca kale xisbiga wadani ayaa xafiis cusub ka furay deegaanka daarasalaam oo ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool waxaan soo dhaweeyay dadka deegaankaasi Mawlid Cali Star TV Laascaanood.